degmada horufadhi ee gobolka cayn waxaa ka dhacday munaasabad ballaaran oo lagu caalamisaarayay chief caaqilka guud ee beesha wacaysaadan chief caaqil maxamed cabdi hiirad xafladan waxaa lagu casumay isimada gobolka cayn cuqaal culimowdiin waxgarad iyo mas-uuliyiin kale goobtii ay ka dhacaysay munaasabadda caalamisaarku ayaa ahayd balliga horufadhi waxaana ahayd madal si weyn dadku ay isugu arkeen oo si weyn loo soo agaasimay munaasabadan sidoo kale waxaa ka soo qayb galay oo lagu soo dhaweeyey wasiirka wasaaradda howlaha guud gaadiidka iyo guriyeynta ee somaliland doctor cabdirashiid ducaale qambi yafti ballaran oo hogaaminayo waxaa halkan ugu horeyn ka hadlay abaan yuusuf suutlo ka mid ahaa guddidii qabanqaabada munaasabadda caalamisaarka caaqilka sidoo kale waxaa halkan ka hadlay cuqaasha beesha wacaysaadan oo soo dhaweeyey chief caaqilka guud ee beeshaasi waxa iyana hadalka isaga dambeeyey qaar ka mid a waxgaradka iyo deegaanka buu hoodle talmidda uun kolayba uun amuurtan inaan isugu nimaada laga soo shaqaynayay mar caaqilka magacaabiddiisa iyo soo diyaarintiisa marna xafladdan iyo isugu yeedhkeenna iyo isugu imaatinkeenna dhammaanba dadweynaha aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa anigu waxaan ka mid ahaa xubin ka mida qabanqaabayayaashii hawshaana in doore uunbay maaragtay marba meel baanu ka soo qaadaynay aad baan waxaan ugu faraxsanahay inay maanta oo horufadhi ah magaaladeenna sumcan ee qaaligaa ee sharafta leh bogcaddan laftigeedana taariikhda aan ku hayo rag badan oo madaxdii dalkeennaabaa laga qoray ama laga bilaabay aan u malaynayaa sida taariikhda lagu hayo waad haystaan maxamuud cabdi hiirad gaboobe shagadan walaalkii axmed cabdi hiirad buu ka dhaxlay axmed cabdi hiiradna awoogii xaaji cismaan cali xasan xaaji cismaan cali xasanna walaalkii hiirad cali xasan hiirad cali xasanna wuxuu ka dhaxlay haddii abeedinku leeyahay adeerkii axmed samatar dhayqna wuxuu ka dhaxlay walaalkii xasan samatar haddii abeedinkeeda leeyahay samatarna wuxuu ahaa waynu garanaynaa haddii abeedin meel cali xasan baa ku jiray cali xasan markaa waxahaddii abeedinkeeda leeyahay inamadiisa ka dhaxlaba wax ka dhaxlay ninka la odhan jiray hiirad sidaasay arrintuu socotay ilaa samatar saasay u taxlay ilaa diiriye la isku cancanaanto ama maaragtay ninba midba mid lagu xumeeyo markaa jagooyinkeenni noocaas aabay ka mid ahayd arrintu saasay usoo taxnayd shaqooyin maanta laga bilaabo ayuu si rasmiya ugu biirayaa cuqaashii hore ee sii shaqaynaysay waxaanu leenahay filiil tafadal oo hadiibeenke markaa khudbadu hadeelbaa aakhirka uu aqbalaada iyo ducada inaga dalban doono hiirad cali xasan waxaanu ku loo gartay haddaanu nahay beesha wacaysaadan annagoo dhan haddaanu nahay cuqaal haddaanu nahay beeldaatiyaal haddaanu nahay dadweyne haddaanu nahay mutacallimiin haddaanu nahay qurbajoog haddaanu nahay hablo iyo dumarba waanu isku raacnay waa laga fekeray waa la qorsheeyey waanu soo saarnay maxamuud cabdow waxaa taagantahay madal intaasuu ishay ku wada haysaa maalintii garaadka la dooranayay cabdirasaaq baa nin isaaqii baanu hargeysay isugu nimsiyo ilaahay waxaan ka barayaa ninkii tacabkaaga idinka gaaray inaan ilaahay idiin barakayob waxaad joogtaa madal anigoo filaya inaad ka soo bixi doonto hawshaada oo aad raggii kaa horreeyey kii weyna ka tala qaado kii aadninimo iyo wax raganimo ku ogaatana la saaxiib oo la tasho waxaan madal baa timi adoranay annagoo beesha reer wacaysaadana isagoo jiif caaqil ah oo reerkii noogu mudnahaye xukunka noo soo hayay ah baanu ku dooranay annagoo isku mid oo ku kalsoon waxaan isagana leenahay ku doortee hogaami oo si wacan u hogaami oo la tasho waxaan kaga baxayaa amadeedii maanta cabdi maxamuud cabdi hiirad ayaa sita ilaahay hala gurub galo innaguna aan kula shaqayno taasi waa taa teeda kale miya waxaan leeyahay nin xil qaaday eed qaadaaye cabdi maanta xil baa ku raacay maanta wax lagu yidhaahdo iyo wax lagaa sheego iyo wax lagu weydiiyaba kuugu horraysa cabdi hiirad beesha reer wacaysaadan haddaad doorateen oo noo keenteen waa idinka guddoonay waan ila dooranay waxaan ku darayaa inta la geliya
dadkeen waa magacaaba dadka dabadeedna faruq ka qaada hadaladan quruxdan badan iyo saaso doorateen waxa raaysan in la shaqeeyaan oo maal gelisaan oo maqashaan saaso idu ka faaya isagaa waxa tala inshaalla dib barkasi doona assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh ida awadeed aqilkani wuxuu ka firqaba ama uu ka tirsan yahay usradii dhaylaqe marka waxaan leeyahay aqil markii hore soo dhawow aad iyo aad baan waxaan ku leenahay kugu maalay kugu maalay kugu maalay inta hadii aan ka gudbo een hadii aanu nahay ummada dooratay aqilka waxaan leeyahay hadal wixii halkan leenaga yiri ayaa inagu filan waxa weeye aqilkaasi waad aragtaan madasha aynu u sameeyney iyo sida aynu u boqoray intaba waad aragtaan waxa kale oo wixii ku filan sida looga soo qayb galay oo muujinaysa hamuunta iyo wanaaga iyo jacaylka ay inoo hayaan deegaankan aynu ku noolahay iyo dhamaan ummada deris kala ah deegaankan aynu ku noolahay marka waxaan leeyahay aqilka aan la shaqeyno aan isgarab taagno waxa badan dadka caaquqaasha inta la doorto cidla lagaga dhaqaaqo waxaa leeyahay inaan inagu taa noqonin adiga daba qaadaysaa insha Allah gurowgan aan ilaado aan gurowgu waxa weeyaan guulo walow aan gabowba maanta guul way ku raaji guulo walow gabowba maanta guul way ku raaji Kulo walow gabowba maanta guul way ku raaji ila gore ayaa gaadano oo ka gogosha dhiga guulow kayee Kulo walow gabowba maanta guul way ku raaji saasadaysan arab ku idin ka adag iyo marti oo yalmad badan islaamo Kulo walow gabowba maanta guul way ku raaji kashamada gobweyna ki gol ki qala guulow kayee Kulo walow gabowba maanta guul way ku raaji Kulo walow gabowba maanta kulliya een gurbatoolta gobolka Cayn gaar ahaan Beeshal waxaan idinka wada fariin ku socota dhammaan deegaanadeenna fogaas oo dhan Ilaahay waa mahad leh waragalka soo gaarsiiyey nabadda soo gaarsiiyey wanaagga soo gaarsiiyey sharafta soo gaarsiiyey hay'adda soo gaarsiiyey waa idiin soo ducaynayaan waana idin barbar taagan yihiin taladiina iyo tawfiiqdiina isku xiran ee aad mar walba isku xiran tihiin annaguna saasaan isugu xirannaa insha allahu iskuna xidhnaan doonaa hadalka intii badnayd waa la yidhi odayaashoo dhan baa wada yidhi waxaan ku soo gabagabaynayaa waxaan u ducaynaynaa caaqilka ilaahay inuu ka dhigo kii dadkiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisaba hanta inaan ka soo qayb galo xafladan caleema saarka qiimaha badan aaqil maxamuud xafladani hadal badan uma baahna caaqilka in loo duceeyo lana dardaarmo unbay kale hadalkeedu ku soo ururayaa waxaan leenahay ilaahay subxaanahu wa tacaala xilka lagu doortay ee beeshaas ku egmatay ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku fududeeyo beesha soo doorateena waxaan leenahay caaqilka inaad idinkuna la shaqaysaan oo aad garab istaagtaan baa waajib inuu ku ah munaasabadeeda ama asalkeedu in caaqilka loo duceeyo iyo in loo taxniyadeeyo weeye asalkeedu in caaqilka aynu ugu ducayno in ilaahay subxaanahu wa tacaala xilka uu ku asturo caaqil maxamuud uuna u fududeeyo kii wixii loo igmaday ka soo baxana uu noqdo ilaahay inuu ka yeelo madashan sharafta badan iyo caaqilka aad u soo agaasintay baan aad iyo aad uga mahadcelinayaa waxaan leeyahay
هذي بيش وعي سادني عقلك صوت دورتين كيف عقلك وأني لا دورني وأني لا قاضني وعايز في لي وقت وحس كجابن وحكوسه كوي يا إيرات الجليا وينو دورنا بلا هادو بعد هادو نيا بلا صوماليات كيف كستوا وينو كدورنا وحين نقدم بيسنا كرامة ورتا واحد لي باليري يا تشيغي يا كوميلين ورداتك هادي اينو دورنا حلكا صارنا وقدم بيسنا يا تشيغي يا كوميلين وحنفيلا يا ديت عبقى صارم بينو قلي وحمي نكرين وعليا هاي شيف عاقل كاسو تشرين وي لك محمود عبد هيرب وان فوق وين وان كترا وين وقعان شبني وان متقنا كل يلابا نوصوق وين قبيل كحفلة دلكتي ادتك انت الاب عبد الرحمن كالب الله من الله جاء الله ابنه كان كالب دردار من الله قرب الله قرب من وحيتاي وحش كستا او شرق الاسلام كون بريهاي وها كود يحجرا وحل وناقا ابن آدم إلى هاي وصوى صاروا وحن فاعل سرنا إنا نقول قابسوا قادم إنتا سوى حلوين الله أكون في الويلو لبما سلام من العام عاقل وحلالي هاي وحكستوا عظم الله وكاهر مانيا عظم الله أفيسي أفيسي يرو وين أفيسي يرتا بكرتا وين العدالة أشغلتا إن عكلا وحال كان كهالي وسيرك وسارد هولها جود يجريانتع عبد الرشيد دعالة قنبي قدوميها قبل كبوه ولا مستفحة شي عبد المصنور تيف عقلك عصب أمان تلقو على مساري دق مدى خورف فدي وحاجب جبادي حفلة صوحة لي عبد عشيس كراس وفدران وحان أجرات كل راضي إن عقلك لقى عن قبط إثل ما كان الله شقي in intaa horugo koobay ku fiican tahay marka waxaynu duceynaynaa un aaqilka maxamuud abdi heerad ilaahay inuu ka dhigo mid ina anfaca inaga iyo deegaan ahaan iyo qabiil ahaan iyo reer buu hadle ahaanba kolay de waxaan lagaga dardaarmi jiray baan u maleynayaa inkastoo laga badiyo dhaqanka saddex un baa la oran jiray de dhaqanka iska ilaaliya aaqilka gudoon jilicsan iyo gacan adag iyo gareexo sidaan baan anagu kula dardaarmaya ilaahayna waxaan uga baryayaa midkii ina anfaca dadka ururiya inuu alla ka dhigo dhammaanteenna ilaahay inuu inagu anfaco isagana xafladda uu isna ilaahay xilkaynaya caaqilka halkan lagu caleemo saaray caaqil maxamed cabdi hiirad cali xasan oo aan leeyahay ilaahay waxaan ka baryayaa inuu xilka ummaddu u xil saartay uu ilaahay u fududeeyo ilaahay waxaan uga baryayaa inuu noqdo qof lagu soo hirto ilaahay waxaan ka baryayaa in uu noqdo qof caadil ah ilaahay waxaan ka baryayaa nin nabadda ka shaqeeya oo ummadda nabaddeeda iyo dadka dhexdiisa iyo deriskaba u heelan kana shaqeeya in eebba ka yeelo dhammaantiina inaynu halkan ugu ducayno oo aynu inta fara weeye midda kale oo ka horeysa waxay ahayd tahniyad inaan u tahniyadeeyo caaqilka maxamed cabdi hiirad cali xasan waxaa halkan aan ka tahniyadeynayaa dadka kasoo qayb galay reer hurufadhi reer buuhoodle inta deriska ah oo dhan xafladan oo ah xaflad dhaqan uqaasha fadhida haddii ay fadhido garaada iyo salaadiin kale baan ka tahniyadeynayaa waxaan filayaa inay xafladdu ahay duco loo duceeyo caaqilka in ilaahay xilkiisa uu ku asturo mid cadaali ku ahna uu ku noqdo iyo in loo tahniyadeeyo taas waxaan raacinayaa nabadgelyada guud caaqilka si sidii loo idmaday ilaahay inuu isagana ku kalkaaliyo isla ruux ummadda nabadgelyadeeda iyo wadajirkeeda hadday daris tahay iyo hadday dhexdeenna tahayba in ilaahay u fudeeyo xilkan waa xil culus waa dadka daatay oo maalaha oo aada iyo aada u kala daatay
guriga marka la sameynayo waa la bineeyaa kor baa loo kiciyaa wixii haddee idinkada leeyahay sidaas ha lagu bineeyaa waynu kala daadannay xikmusna waa inu dhiibteen waxaad xilkaa igu masaafaataxada dadka muslimiinta ahow in ilaahay ii sakhiro waxaan intaa raacinayaa haddaad xilka ay saarteen waxaan idinka codsanayaa waxaa laynagu leeyahay inaan iska bixino ee dadka muslimka ahi wuu nagu leeyahay wixii naga maqanna aynu raadsanno ay kuu hagaajiyo ilaahay shaqada qabatay ee lagu magacaabay maanta tolkaa kuu magacaabay ilaahay kuu barakeeyo beesha doortay waxaa leeyahay reer wacaysa adal khaasiya aadal xamed axmed garaab lubaanto lal waxaa leeyahay caaqilkaa la shaqeeya ilaahay la shaqeysa ha u fudeeyo ilakeeda waxaa leeyahay ha la shaqeeyo caaqilka iyo ummadda kale waxaa koo leeyahay caaqilka inuu gobol u dhigo caqaashta reer buhoodle oo runtii boodo beryaha ilay kalayara ma maqlaayo la iskugu yeedho maadaama caaqil cusub yahay oo warqasha ha ka soo qayb geliyo caaqil waxaa ugu yeedhaa aad iyo aad kaaga codsanaya runtii ha ka soo qayb gelsid bal gogol aad dhigtid caqaashta reer buhoodle oo beryaha kala maqnayd ama si u kala dhabarka isu jeedinaysay bal inaad gogashaa u dhigto warqashaada ka soo qayb galaan bal xaflad noocaa loo kaloo caqaasha reer buhoodle runtii degmooyinka wuwur hadday tahay xabeeluuxin hadday tahay rugfadhi xareedhan runtii inta hadda jamhuuriyadda ku taallo iyo inta kale ilaahay u fududeeyo qabiilkiisa hawsha qabta u fududeeyo dhammaantii reer buhoodle iyo martida kale hawsha ilaahay loo fududeeyo ilaahay waxaa ka baryilaa ilaa hawsha loo barakeeyo ilaahay hawsha loo fududeeyo doorashay chief caaqilkan guud ayaa dadweynihii ka soo qayb galay xafladdan waxay u samaysay munaasabad ballaaran oo qada sharaf ah iyadoo dadweyne aada u fara badan ay munaasabadan maanta goobjoog ahaayeen waxaal cismaan iscala lecture warsan feeshka caalamiga ismaano news degmada khurufadhi ee gobolka cayn